walaydin aaminay idin ko aqoon inamada madar siyo abandula hoodo awmada xilkeediyo walaydin aaminay idin ko aqoon inamada madar siyo abandula hoodo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Soomaaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Ilaahay tawfiq wazir dibaato.